waxaa maanta halka ay shaqalaha dawladda Soomaaliland ka qabsamay munaasabad rasmi ah xilalka lagu kala wareejinayo agaasimii hore ee wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo xisbiga maxaafadka kulmiye, xildhibaano ka socda baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo guddoomiyaha xaqulisaanka ee Soomaaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Soomaaliland. Waxaa ugu horreynba munaasabadan in ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uul ku hadlay afka shaqaalaha wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Soomaaliland. Aan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan xil wareejinta labada agaasimihii hore Maxamed Cilmi iyo Cabdirashiid Ibraahim. Aan waxaan salaamayaa guddoomiyaha xuquuqal insaanka xisbiga kulmiye guddoomiyihiisa saddexaad iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale xoghayaha. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha guud, agaasimaha caafimaadka sidoo kale iyo agaasimaha waxbarashada. Aan dhammaan marti sharafka madaxda ka soo qayb gashay xafladan xil wareejinta waan salaamayaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan salaamayaa ururada ka soo qayb galay, haday yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, sidoo kale iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaynu joognaa waa madashii xil wareejinta labada agaasime. Muddo dheer baanu agaasimaha soo wada shaqaynay. Kolleyto waa sunnaha nolosha in muddada in xilka qoomina uu yimaado ninna la bedelo. Waxaa iguna halkaasi hadalka soo doonmaray guddoomiyaha xaqulisaanka ee Soomaaliland, mas-uuliyiin ku hadlay afka xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland oo kasoo qayb galay munaasabadan xilalka lagu kala wareejinayo agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoysaska ee Soomaaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hore ee xilka wareejinaya Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsoo ka shakiyay waxqabadkii uu qabtay muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan uga mahadnaqay agaasimihii hore waxqabadku ka qabtay wasaaraddaasi, isagoona ballan qaaday inuu halkaas iyo dadaallo ka badan u gaarsiin doono wasaaradda uu agaasimaha ka yahay inta uu xilka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la oran jiray. Anigu aan ku faananay miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii baar Hargeysa xafiiska yana ka soo horjeeda. Labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegaya, aan ku horeeyo Maxamed Cilmi. Maxamed wuxuu ahaa sida laynoo sheegay nin yaraantii markii dalka lasoo noqdayba ka hawlgalay oo qaranka u shaqeeyey muddo dheer. Waxaan filayaa nin lix dikriito oo madaxweyne lagu magacaabay buu ahaa. Marka lix digriito madaxweyne lagu magacaabay, dee waxaad garanaysaa baahida iyo khibradda uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa. Taa waxa weeye, haddana kamay fursan waqti meel haddaad ku raagto adiga laftaadu waa waxaad noqonaysaa depression, waxaad noqonaysaa noocan meel kale malaha. Dee halay geeyo haddaba muddadii wasaaradda aan joogay waxaa noo qabsoomay inaanu strategic balankii wasaaradda ilaahay noo hirgeliyo. Aniga maaha annaga wii qof qudhaatay wax ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa tiim. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic balankii wasaaradda shan sanaay aanu qabanno, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha waayo, haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo. Taasoo aan isleahay tababarkii keliyaata ahay wasaaradda samaysaan baad samayseen, oo intaanu lacag ka bixinay hay-adda shaqaalaha muddo hal bila aanu tababaro annagu aanu leenahay aanu wasaarad ahaan u samaynay. Waxaa kaloo agaasimo guud aan xagaa ka qabanay inaanu samaynay, idinkuna waad samayseen, waan ku arkay wasaaradda marka joogtee the employee of the year. Waayo shaqaalaha haddaan walaa la dhiiri gelin oo aan odhan thank you, de waxma qabsoomayaan. Markaa sanadkii dhowd waxaan samaynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa inaanu dhiirigelinna siino, shahaadooyinna siino, lacag yarna siino. Ilaahay maanta aan waxaan jeclaa halka Maxamed taagan yahay inaan istaago, waayo mas-uuliyad ku saaran iyo culays ku saaran waxa dhib yar adoo culays kaa dego ayaa had iyo jeer qurux badan. Waayo mas-uuliyaddu runtii aad bay u xoog badan tahay, waa culayskeeda iyo waajibaadkeedu ma sahlana. Qofku xilku dhibayana had iyo jeer waa u dhibaya, habeenkii kama seexanayo.
وأرنتي وركيد عليه وحنا مسنا مكان محمد ما أنت فرصة وكنا استيو مسؤولية وينو سارني أي أرنتي كدك قلي دونا رسي وده شنو قال قلي دونا فلنت سياسة ها قرن كا إكو أدن دتك النافذة هو يد يد الله كا دتك هاي الطير وهالكي مهدي اسمه بوري ويلي dadka ka haynta yar baan ku jiraa ma aha dadka laga tiray badan yahay tirahaan iyaga ugu badan laakiin dadka haynta yar sidii yagra loo kabcin lahaa farsamooyinkooda iyo skillskooda hadii la ilaahdo haynta arinta inta aan ka imaado wasaaradda shaqalinta iyo arimaha bulshadu iyo qoysku ma aha runtii wasaarad sahlan ma aha waxa ugu dambeynta munaasabadda soo gabagabeeyay isla markaasna xilalka uu kala wareejiyay labada agaasimiye wasiirka wasaaradda iskaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Cabdi Wali Sheikh Cabdullaahi Suufi waxaanu soo dhaweeyay agaasimaha Cusbaalka oo sii sabootiyay agaasimii hore ee wasaaraddaasi anigoo matalaya wasiiradii wasaaradda wasiiradinta oo ay cudurdaar sababo timid oo ay ka soo qayb gali weeyday markaanu iyada matalaya inaan maanta ka soo qayb galo xafladan waxa ay tahay sharaf ee agaasimii hore waxaan leenahay ee hawl badan baa soo qabatay ilaaha ku fududeyna nolosha inta hadhay agaasimaha cusubna waxa leenahay soo dhawow ee xilku waa meerto calqamacir iyo sawir qaad sare ahmed sare television star hargeysa